hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka daafurtay qorshaha ay 3 sano ee soo socota hay'addaasi ku shaqeyn doonto waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Kariin Xiniif isagoona faahfaahiyay qorshaha ay 3 sano ee soo socota ku shaqeyn doonto hay'addaasi qorshahaanu doonayno 2019 inaanu dhawaan hay'ado wada yeedno oo aanu ka joojino wixii lacag la bixinayo ee nooca loo bixinayo si wanaag wasaaradda qorsheyntuna way fadhidaa way jiraan hay'ado waaweyn oo barakacayaasha ku dhex jira oo la shaqeeya laakiin annaga la shaqeyntayada ka warwaray waan filaya maanta halkan inaan joogin waxaanu kuwa u gudbin doonaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo cidda ay khusayso dadka barakacayaasha ah waxay bilaabeen iminka markay maqleen lacag baa la isa siiyaa xataa xoolihii intay cid kale u dhiibtaan inay soo galaan magaalooyinkii oo kaamiadabilaabay waxaa kale oo jira hay-ado yidhaaha waxaan u yibinaynaa dadka xoolo markaasay 4 neef iyo 6 neef iyo dabeedna qofkii intuu kuxiyuu reer u dhiibanaya bartiba ku soo noqonaya maxaa ka fiicnaa oo mi 6 neef iyo 6 hadda laba reer oo mi 7 oo meesha laga raraa ku fiicnaa nasiib darada kala dhacday waxa weeye gobolka awdal meelo ka mid ah hay-ado aanan ogeyn annagu waan warkooda helay oo dadii dhe xoolaanu siinaynaa 22 neef bay siiyeen 22 kuba waa bukeen intii u soo hadhay bay ka sareeyeen oo ka xanuunsaday oo ka bukooday intiiba sii caydhayeen halkay ahayd inta la isaga yimaado in wasaaradda xanaanada xoolaha loo diro xoolaha ay baadho hubiso caafimaadkooda wax la hubo loo geeyo dadkii way ogeydeen ciidihii dhowaa hay-ado badan oo hay-adaha islaamiga u badan baa dad xoolo u qalay waa ku mahadsan yihiin waxaanu seen xoolaha in la baadho marka hore caafimaadkoodaanu isla garanno way baadheen oo way hubiyeen dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale dhallinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa gudoomiyaha hay-adda iyo madaxda hay-adda iyo hay-adaha kale soo shaqeeyey barnaamijkan ay ku soo bandhigayaan istaraatiijiyadooda ay hay-addani ku shaqeynayso 3 sannadood ee soo socota raggeenna mas-uuliyiin heer kastaba ha ahaadaane halkan isugu yimi inaynu aad iyo aad u ogaanno barnaamijkan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay ku soo bandhigtay inay tahay hay-adda qaran ahaan inooga shaqeysa halka aynu u jilicsannahay ogtihiin Soomaaliland waqtigaa muddada ay Soomaaliland jirtay ee dhowr iyo 20 sano hay-adaha aad iyo aad bay runtii hay-adu nala soo shaqeeyeen wax badan bay nala soo qabteen qarankana intuu isku taagay dhidibadiisa runtii hay-adu wayna garab taagnaayeen waxyaabo badan oo la taaban karo oo ay noo qabteen laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno waqtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada ay nala midka waxaynu gaaraynaa waqti Soomaaliland isku tashato anugu mahadnaqayaa gudoomiyaha hay-adda Nasra iyo howlwadeenadiisa oo muddadii yareed uu joogay howl badan qabtay waxaanan taageerayaa fiyuuga inaanay dadku ku sii xareysnaan xeryaha sidii looga saari lahaa inagoo aada u ixtiraamayna hay-adaha nala shaqeeya aniga sharaf weyn ayaa in aan ka soo qayb galo daafurka xafladan lagu daafurayo istaraatiijiyada 3 sano ee soo socota hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga waayo wasaaradda qorsheynta qaranku si dhow ayay ula shaqeysaa hay-addan ahmiyadna way ka saaran tahay in wax laga qabto qaxootiga iyo barakacayaasha sidoo kale intay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ay wada shaqeynta leeyihiin hay-adda barakacayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ururada waddaniga ahi runtii ayagu waxay wax si qayb la hadle ka qaataan horumarinta dadka wixii loo qabanayo marka ay dhibaato ay qabsato
hay'adaha wadaniga ahina waxa weeye iyaguna waxay leeyihiin muhiimadooda aniga magacayga iyo magaca hay'adaha dalada 17 ka hay'adood ee ku midoobay ku hadlaya waxaan runtii ku aamanayaa hay'adda inay diyaarisay qorshihii lagu la shaqeyn lahaa sanadka soo socda hadii la hayna daayo 2019 ilaa 2022 inay diyaariyeen qorshihii lagu la shaqeyn lahaa xariir محمد قصار ستار تي في هرقيسة.